بيلا آن باسن ايا كجر تقيبا كميد احريها قحوتي غير داعب قاسة حرادة دقحلي هالكن وحافظ بولا برواقو وحين كون مقعدارتا هاي بولا باقتي وحانا كون نول انكا بادن تبان كون او قويسا كواسو صاند كي هورا لغسو براكعي اي حرادة قحوتي غا افلابو بلشادن ايا هالكا كوهي ستاي بيو غوبا عافيماد ايا غوبا وحبرشا انتبا انتا آن الله صورارين حرادة تندقحلي دادكن ايا انتو دو بادن اهدد دانير اه intaan la joogayna waxa ay ii sheegeen inay halkan ku qabaan dhibaatooyin badan ay ugu horeeyso biyo la'aanta iyo caafimaadka qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan buulo barwaaqo waxay inooga warbixiyeen dhibaatadooda waxayna hay'adaha ka codsadeen inay wax uga qabtaan cabashadooda madaniga aniga oo ka warramaya qaxootiga laga soo haaqay ifatu iska keenay la soo bari kaciyey la keenay dhagaxley dusheeda la soo dul saaray oo maanta wax qabashan aan loo haynin hay'adan ay dush nolol maanta oo in haysanana aan jirin noo dhaanto ay wax noo qabato hadday noo qaban karto ay noo qabato haddii noo qaban karina ayna dhaafisay waddanka wanba ka hor nimid waddanka ayna dhaafisay haddii kale wax ay noo qabato intaasan codsanayna hadda aan deganno aan soo dhiiso nolosoo dejiyey wax aan ku noolnahay oo nolol fiican aan ku noolnahay ma jirto biyo la'aan dhul xaq ma qabno daryeel ma qabno wax ilaahay ma qabno madax rafaadi sir aan ku joogna aan arkan ilmiha oo naga dhamay gaari xafaha waxaan aadayna baladka hoose dhagaxleeyan biyaha tubooyinka saddex xaafadood tubadan lagu saaran yahay ma helno saari maanta wax yar inoo soo dhaceen biyuhu dhanba hooyuu oon dacwan meel kastana aan tagnay wax biili horta mafaad ba meesha nagu hasasin ugu dambeyn waxaan xiriir la sameynay xafiiska kee u qaabilsan arrimaha biyaha waxayna noo sheegeen inay wax uga qaban doonaan cabashadooda sida ugu dhaqsiyaha badan amran cabdiraxmaan maxamed star tv xeryaha dhadhaab